munaasabadan oo lagu dah furayay ciwaanada adeegga boostaha ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Munaasabadan ayaa waxaa qabatay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland oo kaashanaysa shirkadda Chisel. Adeegga ciwaanada ayaa mid ku cusub dalka, waxaana Soomaaliland noqonaysaa dalkii saddexaad ee Afrika laga hirgeliyo. Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo agaasimaha waaxda boostaha ee Soomaaliland ayaa faahfaahin ka bixiyay dahfurka munaasabadda ciwaanada guryaha Hargeysa. Wasaaraddu iyadoo ka duuleysa waajibaadkeeda shaqo, eegaysana sharcigeeda iyo wixii loo xil saaray ka duuleysa, runtii waxay sannadkii 2022 heshiis la gashay shirkadda Chisel si ay u hirgeliyaan adeegga ciwaanada guryaha. Adeeggaasoo runtii loo baahday sistemkii lagu hirgelin lahaa, taasoo ay runtii qayb weyn ka ahayd shirkadda Chisel iyo wasaaraddu si weyn isaga kaashadeen. Intaa kadib, runtii wasaaraddu waxay iska saartay mas-uuliyad weyn oo ay runtii ogaatay baahida uu leeyahay adeegani, qaranka uu leeyahay baahida loo qabo ee deegaanka ama Soomaaliland dhan u qabto ama ganacsigu u qabo ama dowladdu u qabto. Markay aragtay, runtii waxay iska saartay juhdi weyn iyo dadaal weyn in la hirgeliyo adeeggan ciwaanada guryaha Hargeysa. Runtii faa'iidooyin fara badan uu leeyahay qaranka, haddii ay tahay xagga ganacsiga, haddii ay tahay xagga amniga, haddii ay tahay xagga dhaqaalaha, runtii waa adeeg in badan ka qayb qaadanaya koritaankeena dhaqaale, qayb weyn ka qaadanaya ilaalinteena amnigeena iyo xogteena, qayb weyn ka qaadanaya isku socodka iyo muxuu ahaaye baahiyaha dadka asaasiga isku qabaan. Muhiimadda maanta aynu u fadhinaa waa muhiimad aad u weyn qarankeena iyo bulshadeena iyo xuquuq ay muwaadiniintu lahaayeen oo iminka aynu soo gaarnay waqtigii ay gudaha furi lahayn ama aynu hirgeli lahayn. Laba arrimood ayaa isugu xagga wasaaradda, mid waa addressinka oo ay noqonayso guryaha iyo muwaadiniintu inay helaan qof waliba nambar uu leeyahay. Talabaadna waxa weeye wasaaradda oo qaranka uga mas-uula boosihii in ay hirgeliso nidaamkan, isla mar ahaantaana loo adeegsanayo adeegyadii kala duwanaa ee boosaha. Runtii marxalado kala duwan ku soo maray. Waqtiyadii hore waxaa la isticmaali jiray qaabkii manwalka ahaa, laakiin se imika waxaa loo soo gudbiyaa ama dunidu ay maraysaa waa digital. Innaga waddankeenu wuu ku fiican yahay xagga digitaalka marka riijaka ay ku naalo leego iyo wadamada Afrikaba. Maamulaha guud ee shirkadda Chisel, Ibraahim Yuusuf Ciise, ayaa ka warramay adeeggan boostaha iyo faa'iidadiisa. Waa maalin weyn, waa maalin kale oo qarankan ka dhigaysa inuu la jaan qaado wadamada kale ee jaarka la'ah haddii aanu ka horreyn, iyo inuu gaadho oo uu la tiigsado wadamada kale ee horumaray ee isticmaala cinwaanada. Cinwaanadu aad bay ahamiyad gaara u leeyihiin. Halkana warbixin kooban baan ku soo bandhigi doonaa. Ugu horreyn, laakiin waxaan doonayaa inaan ku hambalyeeliyo wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, fishankii ama hiigsigii fogaa ayaa ay lahayd inay gaadho mid ka mid ah oo maanta boosihii dalka oo muddo 30 sannadood aan shaqayn ay dib u shaqaynayaan. Waa wax lagu hambalyeeyo oo runtii lagu farxo. Wasiirka iyo tiimkiisana waan ku hambalyeynayaa. Annagu ka Chisel ahaana waajib qaranku nagu leeyahay baanu qaadanay. Ma aha wax kale oo aanu runtii samaynay, laakiin waxaan ku faraxsanahay in maalinba aynu samaynayno shay cusub oo qarankii gaadhsiinaya halkii loogu talagalay. Wasiirka ganacsiga Soomaaliland, wasiirka arrimaha gudaha, xogayaha guud ee dowladda hoose Hargeysa iyo guddoomiyaha hay'adda caymiska qaranka Soomaaliland ayaa dhammaantood si isku mid ah u soo dhaweeyey ciwaanada adeegga boostaha ee magaalada Hargeysa laga dahfuray. Hadda waxaa jira dowladda Mareykanka waxay bixisaa wax la yidhaahdo lottery visa, fiisa bakhtiyaar nasiib lagu helo. Fiisaha bakhtiyaar nasiibka lagu helo waxyaalaha shardiga waa wax weyn. Marka aad hesho ee doonaysa dalkii fiisaha aad ka heshay inaad tagto, waa inaad buuxisaa foomkaaga, adreskaaga, dabadeedna waxaa inta ugu badan ee lagaa qaadanayaa waa kaarkaaga dhalashada. Waxay hadda soo saareen inaan kaarka dhalashada Soomaaliya la qaadan karin, laakiin ka la qaadan kara uu yahay kaarka dhalashada Soomaaliland.
مركا برنامج كني سيدي بحانكو راه داي اقوليان كان انت اللي نوت الماما يا عيوشا كان وحقيب وين كيهي فرياش اقول ريال وحقيهي سكيورة تيجا قرني مدى سومالي لا وعشان يكون الماما يي ايربورت كمان كوقفكو يماتو حدودها داركا وكسر قرا وحنا راني حاجات كنت تجلس والليل كانت كنت تجلس هدانا تقول كنت تجيني يا كنت تجلس هدانا تقول كنت تجلس تقول كنت تجلس محوي هاي ادرس كي سوا محي محو كشقيا الدنيا دور لما انت هو يستعمل شايا ان انا ده تاسي نو بهن هاي وحلو بهن هاي هدي انو مقالوه سمع انو سنعي وانو مقالوه يكون نو الله هاي إنا ننتد دور شوك تلام مثل قلنا أي نسيت تذكر نوريا أي نورا مثل قلنا ترى ده حلو جانا يقف كي سوق المحيو جاي ماشوا كده المحي تاي عند كم مسؤول كي وايو هدو هدول اللي هاي ياله هدو كل هاي نا ياله بركة وحكرا قيب كي هاي برنامج كي جناح سكون نبو قيب كي هاي وحنا الله هاي وسارة ده تكنولوجيا ده وده قابل يبقى شباب تاسعلو يهرب مركات كتير هذه الموضة قوة في عدولة خاصة تصير هرب الله شديد قرصة ترى وعيون كوجا أو مهيب اللي هاي رضا اللي هي هل كان يدي بدلا مهيب اللي هاي واحد رجال يا وأنفر يا طلابا نقص علو هذه سلعة وسيلة ده دولة دي لا يري إن الدولة بركوا لي دوت وأنا حكنت في بداية تدل كنت واحد من تسعيد ماتها عقوم وين الفكرة وين وبدأ كان يقص أكرني والمركيسة ومدد دير ده المركيسة نا يقص تحني تارك ديسا كعكوف كيو هناك بالهيد runtii anagu hadaan lahayn maamulka caasimadda Hargeysa waxaan lahayn dawladda ugu horeysa ee badal hormuud loo nahay ee dawladda hoose ee dalka ee barnaamijkaas tijaabadiisina aanu ka hadalnay waxaan runtii ka garanaysanay waxyaabo aad iyo aad fara badan oo marka xagga nabad documentation ka amba xogta ee macluumaadka dhulka marka la leeyahay in sirri in rasmi ah la soo karto meertada ay marayso isteemiska ay soo marayso qorshahaas ee waxa jira magaalada iyo inay sugnato mowqaca goobta ay wax siyaasadaas ku jiro an aad iyo aad u soo dhaweynaya barnaamijkan an aad iyo aad qiimaha u leh an u jeedadan oo ah isgaarsiintu waxay tahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee dawladnimada kabaysa een runtii Soomaaliland ee bergi hore sidaa u garanaysan anigu bergi hore waxaan ka shaqeyn jiray baananka marka waxyaalaha ugu dhibaatada badan ee qofku markuu lacag dirayo ama shirkaduhu lacag dirayaan ama shirkadaha lacag loo soo dirayo waxa ugu dhibaataysna waxa weeye in la helo qofka ciwaankiisa een waxyaalaha loo yaqaan Swift lacagta marka uu shirkaduhu dirayaan ama dadku u dirayaan hadaan u address lahayn ee lacagtaas way soo noqonaysaa ama meel dhexe ayay wax ku noqonaysaa stack oo ay ku joogsanaysaa ee runtii aad iyo aad baan u hambalyeynayaa wasiirka tiknoolajiyada iyo shirkadda ee isku taxalujisay ee khidmadahan ee imika ay soo bandhigeen ee waxay u suurtagelinaysaa Somaliland inay ka mid noqoto ee waxaan loo yaqaan express mailka express mail service waxa weeye ee waa hay'ado iyaguna ku saabsan ee isgaarsiinta marka waxa weeye taasi u suurtagelinaysa wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland Cabdiweli Cabdullaahi Suufi ayaa si qoto dheer uga waramay adeega cusub ee wasaaradiisu soo kordhisay maanta waxaan dhaafnay marka koowaad in aynu yeelano ama aynu ka shaqeysino cinwaanada posta ama postal address kaas waa qodob iyo in laga dhigo electronic system oo sameeyo qodob kale baad oo shirkadda jeeso ay wasaaradda kala shaqeysay system kadu wasaaradda ale
shirkada GSL way develop gareystay oo kaliya ka wasaaradda ale wasaaradda ku shaqeynaysa shaqaalaha gacanta ku haya waa iyaga dhaqtada wasaaradda ale ee boostada cidda u sameeyaysa dadka wasaaradda weeyii shirkada GSL waxay diyaarisay oo systemkii diyaarisay shaqo fiican oo shaqo fiican way qabtay way ku mahadsan yihiin ee kala xajira dad iska dhigeenay ee IT ga wax ka yaqaanaa warar aan saxay meelaha ku qora laakiin intaan ka aragnay shirkadda shirkad kibar weyn oo shaqadii aan kula heshiinayna ka soo baxday dhamaystirtay taas oo qodobka labaad boos la daras kuna wada ino sheegay marka koowaad xagga ammaanka iyo maamulka wax badan ka taraya kanuma security-ga jidka arrimaha gudaha la jooga oo dalka qaranka ama waddanka waa qaabilsan xagga ammaanka. Wasaaradda isgaarsiinta Soomaaliland ayaa ciwaano u gaar ah siisay ugu dambeyn markii dahfurkaasi dhammaaday qaar ka mid ah shirkadaha Soomaaliland. Maxamed Faarax Bile, telefishinka CBA, Hargeysa. واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كل شيء بتحل مفرم طبعاً $10 بعد كل شيء بنكرتها شن بعد كل شيء بنكرتها شن يتوم بعد كل شيء بنكرتها لبعد تم بعد كل شيء بنكرتها